هاي دتكا جعل قهوها اما سي اسقو كلها هادو اما اسقو قبو اما كوفي جا وحلو يقانو ايس كريم كوفي عاد انت سميست بشا بل دنت لاقي دك وبجري كرا هذي مرتكو تمادو واختي وحالك قلي فصحي ذا نخسب السمين سيد اذو ان اس دي بينو ايسي ايا سميسنا اسقو قبو ايس كوفي اد قبو او اد معان يا اسقو كلول هدبا ان فيديو غينا قد قلنا بسم الله اللهم صل على سيدنا محمد كو اسحابتا وحن سميسنا كوفي aad ishin kartid talaagada samaysin kartid waxa soo qaadanay koobkan ani caaga mugis oo waxaan ku shubayaa Nescafe ah in caaga ku qiyaastid weelka ku qiyaastid sokorta 2 jibaar uga dhigeysa waayo sa ogtihiin Nescafe ga uu qaraar yahay waxa kala soo qaadanayna saaxiibta way isku walaaqi horta wax fudud waay runtii easy wax walba guriga ku sameeyso weelka ku qiyaastay oo mugis oo biyo karkarsana ku dareysa asxaabta kan oo kale to kugulama tarinaayo hadaa rabtid inaad asagoo creamy ice cream camal aad samaysatid bahasha ukunta lagu sameeyo ayaa ugu wacan waxa lagu sameeyo weel dhex geli ama weel godon ku shub si uusan markuu fanfaneyno kaaga wasakhaynin meesha waxaan weelka u dhex gelinaa si uusan geesaha waxyaabaha fanfaninka asxaabta 5 daqiiqo camal waa soo garaacayna asxaabta qaaliga fiidiyowga like dhahayaa si share gareeyaa bejka flow dhahayaa channelkeena soo booqdaa subscribe dhahayaa hadaba waxaa waa asxaabta bahashan ayaa ku garaacaysa ukunta lagu sameeyo 5 daqiiqo asxaabta xilligi waxa lagu jiraa oo fasaxyada marka waxaa waa dadka badanaa way dadka shaqeeya waxay jecel yihiin Nescafe marka waxaaga diyaarso weelkaaga ku shubo marka aad isameyso gurigaaga wax nadiif ah weel ku shubana sida ice cream ki marku saan noqdo cream cad wax ka fudud miyaa jira waqti ma ka qaadanin 5 daqiiqo waaye aw waxa ku shubaneysa maxaal dhaha weel ku shubaneysa talaagada gashaneysa marka intu rabo marti haday kuugu timaado waa u soo saare fiir hadda ice cream uu noqdo saa marku noqdo asxaabta asagu qabow ba ka sameysane ma isni beesid marka sameysu sameysane si weel soo qaadane freezer-ka gashaneysa waa ku shubaneysa marka dadka badana waxay jecel yihiin inay Nescafe subaxii markay soo kacaan cabaan horta waxa idin sheegaya qaxwaha ayaa fiican hal koob oo yariis inaad ka cabtid Nescafe hadda iska bedisid ma fiicna maalintii hal koob oo fiican yahay inaad cabtid waliba dadka shaqeeya dadka caado ka dhigtay baa jira oo badana laakiin hadda waa diyaarsanaysaa wadaf waxa rabba ha ahaadee waa diyaarsanaysaa tal furkii u dheereyne waxaa gashanaysa freezer-ka gashanay marka u baahatid ba hal qaad ah kugu filan hadda asxaabta aan hal saac amal ku soo hayay weli ma uusan noqonin adayg hadda waxaa ka sameynayaa asagoo qabo waa sameynayaa asagoo kuluna waa sameynayaa fiiriya waa asaa jileec u yahay kareem waa cajib waaye asxaabta sida ice cream ayuu noqday laakiin weli xoog uma soo baxayo ma adkaanin كو حكا سمينا أسقو قبوة صحابة أسقو قبوة أذو أمعاية أسقو كلنا أذو أمعاية ذات هاي واية ذات كتشعل قحوة هاي نسكا فيها ذات أن تشعلين عبين أيا بجرة لكن وقتك كله لها البجرة رنتي آيس كان وحيابها كو هابون وكو قبو جناي أيو كمدي هاي لكن ها إسكبادين هالكوب إنف مالنتي إنا عبجد واية هذا واكنا صحابة لبا حوق وما صوبها هاي سببتو حاواية weli mu adkaanin freezer-ka hadda hal saacan gashi waa kasoo saara baraf ka buuxine waw kan waa kii oo qabowga ahaa asagoo kulayla waw cajab haddaa tahay sidaydoo kale dadka subaxii koob qaxwa cabe waxaa soo qaadanay koobkaaga soo qaado hal qaado ka badan fiiriya sukareem u yahay asxaabta talaagadu freezer-ku kugu jiraayaa weligiisa ha subaxii markaas soo kacda hal qaado ka soo qaadanay dad martiya ku imaaday maba isdhibaysidba freezer-ku ku jira waxaana ma garaacaysid aayira ku soo kasoo baxsanay hal qaado laakiin ka badan ha isku cabin qaadada in fuuhay asxaabta caanahaaga dabka saaranaysa ka karsanay kii kulaylka hawaa asxaabta fiidiyowga like dhahayaa si share gareeyaa page-ka flow hayaa fiidiyowga commenti ka buuxiya asxaabta qaaliga idinkoo aad u mahadsan hadda fiiriya caano kulul ku shubane dadka waliba shaqeeya meelaha muqaydaha ka gata ha ka gadanin waxaa jira bahal yariiso oo waxyaabo kulaylka ku haynaaya waa ku shubane caanahaaga karkarsana ku shubane gaariga gashane waa cajib waay kii qabowgahana waa kan caano qabow caano caadiya soo qaadane ice baan ku gurnay koofigii oo freezer ka soo saartay qaadadaada ku walaaqa asxaabta qaadadan waana ku cabbi kartaa
oo shalamoon waay waana ku walaaqay waa khatar waay saxaabta runtii asagoo qabowna khatar waay asagoo kululna cajib waay wuu ku saxsaxaa labada waqtiba waa u baahantay subaxii markaa soo kacdid asagoo kulul waqtiga marka duhuradii la gaaray kulaylka waaw ice coffee soo qaado biskudkaaga waxaa ku cuni laheyd waaw alaabtaas ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago asaxaabta qaaliga fiidiyowga laig dhahayaa sii sheer gareeya bejka flow dhahayaa asaxaabta qaaliga inta ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago intaan fiidiyo kale ku kulmayno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.